madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ku yeedhayay maxkamadaha Yurub ee xuquuq aadanaha inay difaacday argagixiso kadib markay xukumtay in Turkiga si degdeg ah xabsi uga sii dayso siyaasi Kurdi shoocaana isagoo la hadlay xildhibaanada baarlamaanka xisbigiisa ayaa Recep Tayyip Erdogan waxa uu siyaasiga xisbiga ku jiray Salahuddin ugu yeedhay argagixiso oo mas'uul ka ahaa dhimashada 10 qof intii Sacuudi badbaxyo dhacay 5 sano ka hor Erdogan ayaa sidoo kale ku yeedhayay Salahuddin inuu xiriir la leeyahay kooxaha sharci darro oo Kurdisha siyaasiga Kurdishka ayaa wajahaya 142 sano xabsi ah iyadoo loo haysto eedar argagixiso balse waa u beeniyeen wax قال ذا سميي سلاحدين ياهو جاميكا حزبي قلبادي وين تركيا HPD كورنتيان حرين بشي نوفمبر 2016 وحول بمر مدحتني ماذا كل ترتمي أردوغان متكمل ذا حزبي سو كشري سلاسدين يا قراها السري محكمة يوروبية وقادناها مقالة ستراسبيك أي حكومي إن أفرت صناعي وحزب كوتشري سلاح الدين أي تايمت شرع درا لو نحد قبي شنطة وحياة وده أساسي جوا حقوق دي سوي كوتشر تحرية هذا الكا محمد صمالي ستار تي في.